وزيرك هوري وزارة عدالة سومالي لان امي كان ازرقال سر وكتر سان حسبك معارضك وطني وغيب كمدا ورباهين تكلها اللي يقودها هرقيسة اياماشا كساري انو تشيرو خلاف جهور ارسان او وقت كان كدحتاقن صدح ده حسبي كوميشن كدورشوين كايو حكومة سومالي لان كدي مركي ومان تباغضي kulan loo balansanaa inuu dhex maro saddexda xisbi iyo komishanka doorashooyinka isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri laakiin wali deadlock ma gaarino qoraynu isnidaahna ismaan dhaaf la ismari waayayba ayaa taagan taana wali may gaarin oo maanta ma balan baan loo lahayn komishanka wuxuu u yar baaqday iyadoo la isar arkay oo gudoomiyaasha xisbiyadu inay bal kulmaan kulli kulamo ay lahaayeen ayay dib ugu yar dhacday waxaan islaahay de kulamada iyo wada hadal dambe oo dambeyn doona oo de commission kala la yeelan doonaaba inuu da sidii aanu darrata kaga nimid wax ka duwan la isla meel dhiga waa suurtagal weeye marka wali maan dhaaf gaarsiin maayo marka xaaladu waa labadaas ay taagan tahay abaarti oo halkaasa iyo imaka ilaa imaka wali iyadoo la isla qaadan xisbiyadii in doorasho ay qabsoontay iyo inay dib u dhacday iyadoo la isla qaadan labada meelood labada arrin baa taagan yihiin dhanka kale Xuseen Axmed Caydiid oo wax laga weydiiyay sababta uu dhimay hadalladii siyaasadeedna uu ku gani jiray gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biix Cabdi ayaa ku jawaabay horta de Muuse wax kale nagama dhaxayn Muuse iyo anigu laba shakhsi oo laba muwaadin oo kuntii wax iyaga u gaara ee isku haya maadnu ahayn muuse waxaanu ku kala duwanaynuda aragtida dalkan madaxweyne ka ahaado iyo anigoo u gara waayay taa iyo qaabkii uu ku imanayay xataa haddaanan la raayi ahayn laakiin xisbigu uu isu iman lahaayo sidii dee ay qawaaniintiisu farayeen iyo wadatashigii uu lahaan jiray haddii laysugu yimaado oo chaanis kaa la ogolaado oo la igaga guulaysto ka ku gacan qaadi lahaay ku hambalyeyn lahaa baan ahaan lahaa laakiin markii taa la diiday ee albaabkan la xiray wadatashiga de waxaan go'aansaday meel aan tala ku oolin inaad ka talisa meel aan ku oolin de wax loogu simeereysta ma taala meesha muuse halkaan ku kala tagnay taas ahayd dagaal shakhsi oo noo yaalay ma ahayn shirka iyo qaabka loo abaabulay iyo majaraha uu u maray musharaxnimada ayaan de taasan ka soo horjeestay marka wariina sidii ayaan dooga soo horjeeday oo aniga xisbiga kala u galay isku soo wado urur iyo hadalkan isaga ay maanta ka soo yeedhay mas'uulkani ka tirsan xisbiga mucaaridka wadani ayaa ku soo beegmaya xil uu baaqday kulan ay maanta u ballansanaayeen saddexda xisbi iyo komishanka doorashooyinka khadarka VTV-ga caalamiga kalsoon Hargeysa.